munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegay 18 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulka galmudugisteed ayaa lagu qabtay magaalada London waxaana soo qabanqaabiyay jaaliyada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda galmudugisteed ee ku nool waddanka UK waxaana si weyn uga soo qayb galay aqoonyahan wax garad iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed munaasabada ayaa sanadkan waxaa kala soo qayb galay jaaliyada Soomaaliyeed ee waddankan xuskeeda Dr. Maxamed Nuur Gacal oo ah gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudugisteed oo ka yimid gudaha waddanka Soomaaliya si weyn uga warbixiyay xaaladda Galmudugisteed iyo halka hadda ay marayaan howlaha kala duwan ee mashaariicda ah ee ka soconaya Galmudugisteed ay noota caawa سند guuradii 18aad ee aasaaskii galmudug marka waxaan rajaynayaa caawa in kulligeen madaxa noo furan yahay sanad guurada galmudug meel kasta ayay ka dhacaysa waa qaan gaartay waana horu kacday waana horu martay ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dayashadaas iyo farxadaas nala kaga daydo oo waddankuna isku raaco hadii la hayo shaqo culus ka qabtay dalka saa ogtihiin ba kolay saa rajaynaa gobolkaas soo umada isku soo xiri lahaa maxay la baarlamaanka hadduu san hoggaan lahayn yaani heerka ay galmudug gaartmeen gaarteen salaan kadib waxaan filayaa 18 guuradii galmudug waaye waxaan rajaynaynaa galmudug ilaahayna inuu ka dhigo annaguna aan isu kaashanno inay naqato gobolka kaliya ee marti loo noqdo hadday tahay xaq nabadeed hadday tahay xaq dhaqaale hadday tahay xaq fikradeed galmudug waxaan leeyahay hambal iyo in sanad guuradii galmudug oo 18 jir ah waxaan aaminsanahay inaan anigu galmudug dhalay garaahad laho calan guud ka suray cadow guruf ku maray waa reer galmudug waxaan halkan ka soo jeedinayaa galmudug waa la sheegay waa la soo dhisay laakiin dad baa u dhintay nin baa asagoo madaxda badbaadinaya baabuur qaraxa isku dhigay oo caruurtiisa agoonteeyay oo maanta la rabo ilmihiisa in la koriyo waxaan leenahay kuwii u dhintay oo u dhiig baxay allaha u naxariisto kuwa dhaawacmana allaha caafiyo wiilka geesi amsana goobta laga yaqaan wiilka geesi amsana goobta laga yaqaan haddana waxaa ila soo dhaweysaan oday isboortiga xaafadana mas-uul u ah axmed khadar aabaliisha madaxda sare ee galmudug haweenka soomaaliyeed ee quruxdu badan waxaan leeyahay hambalyo galmudug barbaar isku duuban oo hankoodu buuxsamay baraarugto istaagto khawaarijta baxsataan boqol jeer hambalyeynaya hawl loo bareeriyo muruq la ysku baashiyo barashada culuntan baraaraha ku gaarteen bilanay galmudug waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan halkan istaago madaxda horteeda iyo inta martida oo ka soo qayb gashay soo dhaweynta madaxa dhammaantood aan halkan ka hor istaago anoo u hambalyeynaya soo dhaweynaya madaxda galmudug weyn waa inaan soo dhaweyno guddoomiyihii baarlamaanka ee galmudug maxamed nuur gacal oo runtii aad wada taqaaniin iyo safiirkii oo la fadhiyo soomaaliya u k iyo madax kaleoo fara badan guddoomiyaha jaaliyadda xildhibaano kale oo la socday ay ka mid yihiin faadimo wehliye iyo farxiyo filfil oos iyo caawa meesha waa soo dhaweyn iyo maaragtaa ii sheeg dabaaldega sanadka
maareeyta 18aad ee galmudug ay jirsatay marka waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyihi Dr. Maxamed Nuur Gacal sharaf ay ii tahay caawa inaan idin kala qayb galo munaasabadan qiimaha badan oo ku beegan 14kii bishii August 2016 markii la aasaasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug state ee 18 sano ayaa laga joogaa markii dhidibada loo aasay galmudug madaxweynana hoggaaminaysa madaxweyne qorqor oo isla soo shaqeynay madaxweyne ku xigeenkii ciid iyo gudoomiyaha caawana la joogaa marka waxaad haysataan fursad aad u weyn oo galmudug ay ku hormari karto salaan ka dib hadal badan loo baadnaa la yiri caawa waa habeen farxadeed waa habeenkii muxuu ahaa soo dhaweynta gudoomiyaha galmudug iyo muraasabada 18 guurada galmudug oo isasaaran sidaas darteed hadalku waa yar yahay hawshan hadal badnaatay joogtaa aad iyo aad ku soo dhowaada London. goboleedka galmudug xildhibaanadii galmudug anoo ku hadlay xukuumadda ayaan halkan waxa way baaq uga soo diyaariyay ummada Soomaaliyeed munaasabada quruxda badan 18 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii galmudug aan ku sheego dadka UK waa dad muwada daneen ah gabdh karti badan galmudug gal halgan badan u soo maray waqti badan ku dhumiyay aan daalay 7 sano Soomaaliye Soomaaliyeed ku hayay aajisay wari wax qabad sugaaya waxaan jeclaan lahaa inaan isu geysaan aqligeena iyo tayadeena iyo tiradeena oo aad ka dhigtaan meel lagu daydo maamul goboleed lagu daydo oo aan ku faano duulaha ilaad mustaqbalka gudoomiye London ku soo dhawow waxaan rabaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka gudoomiye aqoonyahan Dr. Gacal waa maasa munaasabadan qaaliga ee aad nagu soo dhaweeyseen iyo guud ahaan dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London ee aad nagu soo dhaweeyseen aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad ku leedihiin bah iyo boqorba sidaas darteed waxaa dadaal badan lagu bixiyay mideynta iyo taageerada maamulka dhammaan beelaha galmudug waxaa kaloo lagu guuleystay in la dhiso hay'adihii dowladda ee galmudug dhammaantood hadday ahayd lahayd hay'adihii sharci dejinta ee ugu horeeya baarlamaanka galmudug ee matala dhammaan deegaanada iyo beelaha galmudug haddii ay noqon lahayd xukuumaddii fulinta ee galmudug haddii ay noqon lahayd garsoorkii dhammaantood waxaa lagu guuleystay in la dhammaystiro lana daadijiyo maamulka lana gaarsiiyo dhammaan deegaanada xurta ee galmudug waxaa lagu guuleystay in la dhiso ciidan ay leedahay galmudug ee ka kooban ciidanka daraawiishta ama ciidanka birmadka iyo ciidanka booliska galmudug iyo ciidanka ilaalada dowladda galmudug Maxamed Cabdi Salaad Carson TV London